بسم الله الرحمن الرحيم كلان سوء ناكسن داوضي الوايان لقيد دي أفرحو دي نسعود سينا يورركيو قدن بياري مها الصماليا يا عالمكا قد بدأ دا ودن كتيفي كدا ودن تانا وحا وقدو الرون سالي إليهين إذا مدى أميسوم أو قبتي يغرح يوا وين أردعي إسي مدى بوتلان أو أقبلي دالب كي مدح وين داني داقال غبو kuushka oo cadeeyay in iyaga iyo reer galbeedku ay sidoo kale isku heli doonaan bariga dhexe ee Afrika wadan Mareykanka ka qaaday tilaabo uu isagu caan ku ahaa ruushka oo sheegay meel xanuun badan uu doonayo inuu ku dhufto midowga Yurub iyo Putin oo ku qaadqaaday madaxa sirdoonka dalkiisa qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23ka Febraayo sanadka 2022 imikana u diyaar garoba iyaga oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiib badeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan laygtana hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa laga helaya qasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay saliq ciidamada ka tirsan kuwa Amisom ay ku leeyihiin deegaanka Hanshiiq ee dowladka Waqooyi ee magaalada Balcad dabka oo ka dhashay koronto ay isticmaaliyeen ciidamadaasi ayaa ku fiday qaybo badan oo kamid ah saliga gaar ahaan baqaro ay ku jireen hubiya rasaas waatahay Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Mudane Saciid Cabdullaahi Dani kaasoo ku aadanaa in uu la kulmo isimada si loo soo abjaro xiisadda ka jirta boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in isimadu ay soo dhaweeyeen dalabka madaxweynaha isla markaana ay la kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arinta BSF ee dhalisay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee u dhixiyay ciidamada labada dhinac. Sidoo kale wadahadaladan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo Dani uu dhaqan geliyay mid ka mid ah soo jeedinta isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekedda Boosaaso laga soo saaro shirkadda B&O ee hoos tagta isu taga Imaaraadka Carabta oo ugu dambeyn aqbalay. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay dood ka yeelan doonaan wax ka beddelka go'aanadii ay horey u soo saareen odayaasha ee ku aadanaa xal u helista khilaafka Dani iyo BSF. Dhanka kale, madaxweyne Dani ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale oo gobolka bari ka tirsan oo uu kala hadlay amniga guud, balse isimada ayaa ku gacan saray dalab ahaa in xildhibaanada lagu dooran doono Boosaaso ay hoos tagaan xukuumadda Dani. Odayaasha ayaa soo jeediyey in doorashada ka dhacaysa Boosaaso si daahfuran oo cadaalada loogu tartamo lagana yeeli doonin Dani in uu u xiro qof isagu wato kuraasta. Waa tahay reer galbeedka ayaa isku dayaya in ay kiciyaan iska horimaad aan laga fursan karin oo ay la galaan Ruushka oo ku saabsan Ukraine, sida uu qabo wasiirka arrimaha dabadda ee Ruushka Sergey Lavrov isagoo la hadlayay dhigiisa dalka Syria Faisal Megdad. Lavrov waxa uu ku qayliyey in Ruushka aanu awoodin in uu xoogga saaro xiriirka uu la leeyahay dalkan bariga dhexe ee Suuriya, isagoo oo eeda saaray isku dayga reer galbeedka ee lagu hurinayo colaadda Ukraine, taas oo ku eedeeyey in uu ujeedadu tahay dhiirigelinta dagaal u dhexeeya Ruushka iyo NATO, sida uu ku dooday. Xaaladda adduunku si degdeg ah ayay isku rogrogaysaa. Tani waxa ay sidoo kale qusaysaa oo ay ka dhici kartaa Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe oo ay ku jirta Suuriya, ayuu yiri Lavrov. Nasiib darase, dadaalada aan kula jirno waxaa saameynaya jawiga hadda sare u sii kacaya ee asxaabteenna reer galbeedka. Isbahaysiga reer galbeedku waxa ay isku dayayaan in ay abuuraan iska horimaad aan dhanna loo dhaafi karin oo lala gala Ruushka, ayuu raaciyey, isagoo muujinaya in uu si ahaan u bilowday dagaal qabo. Waa tahay Shiinaha ayaa isniintii cunaqabateyn ku soo rogay shirkadaha ee sameeya agabka difaaca ee Mareykanka, gaar ahaana Lockheed Martin iyo weliba Raytheon, sababo la xiriira iibinta hub ay siiyeen jasiiradda dimuqraadiyadda isku maamusha ee Taiwan, iyadoo sheegtay in heshiiska hubka uu wiiqayo danaha amniga ee dalka iyo weliba xiriirka labageyshoodka ah. Cunaqabateyntani ayaa ah tallaabooyin liddi ku ah labadan shirkadood, waxa ayna ku saabsan yihiin heshiis ku kacaya $100 milyan oo ay hub kaga iibiyeen Taiwan 7 Febraayo, iyadoo uu Shiinuhu ku andacoonaya inuu yahay gobol ka go'ay. Waa markii saddexaad ee Beijing ay ku dhawaaqdo tallaabooyin ka dhan ah labada shirkadood arrin ku saabsan iibka hubka ee Taiwan oo ay ku jirto $620 milyan oo lagu casriyeynayo
ganta laha jazira daha kaso mraikanku u ugu da waagay jazira da lulio labada kuni labatanka. Jawaabtani ugu dambeysay ayye xinuhu kagadda baqiyan qorsha u mraikanku kuda waagay doddabadi febraye kaso aha inu ka iibiyo Taiwan ganta laha dafa irka e patriot o kuka aya baqol milyan o dollar. Iibinta hubka e ugu dambeysay e Taiwan waxa ay wiiqaysa danaha amniga ee Shiinaha waxa ay si dhab ah u waxyeelaynaysa xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka iyo nabadda iyo xasiloonida marinka Taiwan ayuu yiri afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Weibin watay dadka midowga Yurub ayaa mar dhow bixin doona 2000 oo euro oo u dhiganta 2200 oo dollar kunkii mitir oo kubbe ee gaaska dabiiciga ah ee sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Ruushka oo hadda ah gudoomiye xigeenka golaha amaanka qaranka Dmitri ayaa warkaasi soo dhigay bartiisa Twitterka digniintani ayaa timid kadib markii Jarmalku uu amar ku bixiyay in la joojiyo shahaadada dhuumaha gaaska ee Nord Stream madaxa Jarmalka Olaf Scholz wuxuu amray in la joojiyo shahaadasiinta dhuumaha gaaska ee Nord Stream hagaag ku soo dhawow adduunka cusub kaas oo reer Yurub ay dhawaan ku bixin doonaan 2000 oo euro kunkii mitir oo saddex jibaaran oo gaas ah ayuu yiri Medrov ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka horaantii talaadadii Chancellor Scholz waxa uu sheegay in dawladda Jarmalku ay joojinayso nidaamka shahaada bixinta ee bilaha ah ee mashruuca dhuumaha ee Nord Stream ee Ruushku leeyahay iyadoo laga duulayo ismariwaaga hadda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee ku saabsan gobolka Donbas galinkii dambe ee Isniintii Ruushka waxa uu si rasmi ah u aqoonsaday jamhuuriyadda dadka Donetsk iyo Luhansk ee hoostaga gobolka Goni-Gosadka ee Donbas taasoo dhalisay dhaleeceyn ka timid wadamada reer galbeedka oo ay ku andacoonayaan in Ruushka uu isku dayayo inuu si sharci darro ah ku galo Ukraine dhuumahani oo ay ku kacayso 12 bilyan oo dollar oo ay inteeda badan iska leedahay shirkadda tamarta ee dawladda Ruushka ee Gazprom ayaa awood u leh inay 15 bilyan oo mitir kubo oo gaaska dabiiciga ah sanadkii ka soo qaado Ruushka oo ay geyso Jarmalka. Dhuumaha ayaa noqon kara jawaabta dhibaatada tamarta Yurub ee hadda jirta iyo caawinta dib u buuxinta tasiilaadka kaydka gaaska ee qaaradda, taas oo wax ka yarshan boqolkiiba uusan ka badnayn gaaska iminka ku haray markii la eego qiimeynta isbuucii hore. Ugu dambeyna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku qadqaaday madaxa sirdoonka dalkaas xilli uu madaxweynaha kulan la lahaa saraakiisha ugu sarreysa amniga xilli ay ka hadlayeen aqoonsiga gobollada ay haystaan kooxaha Goni-Gosadka ee Ukraine. Markii madaxa sirdoonka Ruushku uu la wadaagay aragtidiisa ku aadan xaaladda haatan jirta, Putin waxa uu ku celceliyay inuu caddeeyo waxa uu sheegayo, waxa uu ka codsaday dhowr jeer in waxa uu ka hadlayo uu sharaxaad ka bixiyo. Sheerji, hadalkaaga caddey, caddey waxa aad sheegayso, ayuu marar badani ku celceliyay Putin xilli uu socday shirka. Madaxa sirdoonka Ruushka ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in la dhaqan geliyo waxa looga hadlay shirka. Dhinaca kale, Putin oo indha kulul ku eegayay sirgaalka ayaa ku yiri, maxaad ugala jeedaa arintaasi? Ma waxaad ugala jeedaa in aan bilaabno wadahadallada? Sirgaalka ayaa ku jawaabay, maya ama waa inaan aqoonsanaa madax bannaanida? Putin oo ay hortiisa fadhiyeen saraakiisha amniga xilli uu taliyaha sirdoonka ka hadlayay goobta waxa uu ku yiri, hadal, hadal, si cad u hadal, miyaan taageeri doonaa madax bannaanida? Waxaan taageerayaa qorshaha soo jeedinaya in la taageero aqoonsiga gobollada, ayuu yiri madaxa sirdoonka. Putin ayaa u muuqday inuu ka carooday markii madaxa sirdoonka uu sheegay inuu taageerayo gobollada ku yaala bariga Ukraine ay haystaan mucaaradka in lagu soo dari doono Ruushka. Waxaan taageerayaa go'aanka gobollada Donetsk iyo Luhansk loogu soo darayo jamhuuriyadda Ruushka, ayuu yiri Sergey. Putin ayaa ku gacan seeray taliyaha isla markaana sheegay in arintaasi ay ka hadlaynin. Kama hadlayna arintaasi, waxaan haatan nala gudboon oo aan ka hadlayna ayaa ah ma waxaan aqoonsanaa madax bannaanidooda gobolladaasi iyo in kale, ayuu yiri Putin. Haa, waan taageersanahay qorshaha taageeridda madax bannaanida gobolladani, halka Putin uu ugu jawaabay waa arrin fiican fallan fariiso, ma cadda in Ruushka uu ciidamo u diray labada gobol oo ka go'ay bariga Ukraine iyo in kale, balse Mareykanka iyo UK ayaa sheegay in tallaabada Ruushka uu ku amri ciidamadiisa in ay galaan labadan gobol ay tahay bilowga duulaanka. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray in ay labada gobol ay ka fuliyaan waxa loogu yeero howlgal nabad ilaalin ah. Wararka ka imaanaya gobollada Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in kolonyo gaadiid ah oo gaashaaman oo Ruushku leeyahay lagu arkayay gudaha magaalada ugu weyn. Amarkani ayaa waxaa bixiyay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin
dhanka kale waxa isa soo taraya cambaareynta loo soo jeedinaya go'aankii madaxweyne Putin ee uu labada gobol ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Waxaa si weyn indhaha loogu haya goboladani ee ku yaalla bariga Ukraine balse sheegay inay ka go'een dalkaasi waa labada gobol ee uu hadda Ruushku u aqoonsaday dalal madax bannaan tan iyo sanadkii 2014-kii waxa deegaanadaasi ku dagaalamayay ciidamada Ukraine iyo fallaago gooni u goosad ah oo gacan ka helaya Ruushka. Khubarada militariga ayaa rumaysan in aagani uu yahay kan ugu sahlan ee Ruushku ka bilaabi kara duulaankiisa maadaama uu horey u geeyay ciidan aad u xoog badan. Muuqaalka satelliitka lagu qaaday oo ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta galbeedka ayaa muujinaya in ciidamada Ruushka ay maalmihii la soo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaq ay ugu dhowaanayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa rumaysan yahay in ciidani hub uu ka daabulay saldhigga weyn ee Yelnya uu geeyey gobolka Berensk ee u dhow Ukraine. Qiyaastii 700 oo tangi ayaa rumaysan yahay inay hadda halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamada Ukraine ayaa difaacyo adag ka sameystay aagaasi, waxaana ay isku diyaarinayaan duulaan xilli kasta uga iman kara Ruushka. Qodobkaasina wuxuu dambeeyaa warkii waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tagaynaa guuliyo gobonimo.